dagaalka lagula jiro kooxda shabaab ayaa ah hadalhaynta iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn ee warbaahinta soomaalida ay tebiso dagaalkan waxa uu soo bilowday sanad ka hor madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa muddo bilooyin ah furunta hore ee dagaalka u jooga hogaaminta dagaalka lagula jiro kooxda shabaab isago oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya kooxda shabaab dagaalkan dowladda waxay sheegtay inay shabaab kusoo afjarayso muddo labo sano ah ama ka yar mowduuceenna wuxuu si gaara u kuseeyaa khaliif cumar macalin nuur oo aad sawirkiisa u jeedaan khaliif waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee sida dhabta ah amaba daacadda ka ah dagaalka lagula jiro kooxda shabaab sidoo kale khaliif waxa uu leeyahay kiso isaga u gaara oo aysan dadka kale la wadaagin khaliif ma ahan sarkaal dowladeed ama askari ka tirsan wax mushaar ahna kama qaato dowladda soomaaliya laakiin muddo labo sano ah ayuu furunta hore ee dagaalku uu u joogaa la dagaalanka kooxda shabaab dagaalku uu kula jiro kooxda shabaab ee uu soo waday muddo sanado ah kuma doonayo mansab dowladeed dhaqaale iyo sidoo kale darajo midna laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sababta dowladda soomaaliya aysan u garab istaagin sidoo kalena fursad ugu siinin khaliif cumar macalin nuur in uu hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda shabaab iyadoo ay jiraan saraakiil lagu eedeynayo in uusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda shabaab haddana furunta hore ee dagaalka u jooga hoggaaminta howlgallada socda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu horey u sheegay in la xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasi oo eedeymo kala duwan loo haysto waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyah badan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh waxaa kaloo jira saraakiil kale oo horey loogu eedeeyey in uusan daacad ka ahayn dagaalka shabaab qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey inay ka soo baxeen furmaha dagaalka iyadoo dowladda soomaaliya aysan la ogeyn isla mid noqon maysaan ilaahy idinkasmaanta saacaddaasaan ila hadlay niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray qaar kalena saakaa la xiray dambi ay geysteen aana loo xiray qaanuunka militariga iyo disibliin militar waxay ka qabta maxkamadda militariga waxay siisuwna yeelanayaa bannaanka laguma tooganayo lama xirayo shabaab ma ahin annagu dowladaan nahay dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa shareecadaa la horgeynaa dowladda soomaaliya ma u garan doontaa kaliif macalin nuur in uu hoggaamiyo sidoo kalena ay abaalmariso si uu u sii wado dagaalka lagula jiro kooxda shabaab waxaa xusid mudan in kaliif cumar macalin nuur uu wato ciidamo badan oo isaga la mida oo caqiida ahaan la dagaalsan kooxda shabaab ciidanka isaga la socda sidoo kale wax xuquuq ah kama qaataan dowladda soomaaliya khaliif cumar macalin nuur dagaalka lagula jiro kooxda shabaab waxa uu soo bilaabay toban sano ka hor ilaa i haddana waxa uu wadaa dagaalka lagula jiro kooxda shabaab isaga iyo ciidankiisa waxa ay dagaalkan ka soo bilaabeen gobolka shabeellada dhexe iyaga oo soo xoreeyay deegaano badan waxa uuna hadda ku sugan yahay furunta hore ee gobolka galgaduud haddaba iyadoo taasi ay jirto maxay dowladda soomaaliya khaliif macalin nuur ay u siin la-dahay fursad ah inuu hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda shabaab e isaga iyo sidoo kale ciidankiisa sidoo kale waxay dad badan isweydiinayaan dowladda soomaaliya ma abaalmarin doontaa shaksigan iyo sidoo kale ciidankiisa si uu u sii wado dagaalka lagula jiro kooxda shabaab aragtidaada qeybta hoose ee kummitiganogureeb ماريان محاربتا هي هو بلابتا مديار ديار بار راشنكا ما بكرين معبودكو محاتك وضاء ما بالله يجعله ايه فصر مر بتدنو اوه هدا انكو فهمي مروى فتيلة سنتر وارومين تر ريادين كو مقرن مروى وحارون تكلية ايه كدبين كرتر ريادين افكاق عانا قبولكو قبولك.